gudoomiyaha xisbiga uu cunay jeneer Faisal Cali Waraabe oo khudbad ka jeediyay shirka xisbiyada hanti wadaaga ee ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo ay isugu yimaadeen in ka badan 160 dal xisbiya ka kala socda waxa uu aad ugu dheeraaday taariikhda kala duwan ee soo martay Somaliland. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa golaha u sheegay hadal garnaqsi u badan oo kaga dalbanayo golahaasi inay Somaliland ka taageeraan sidii u heli lahayd ictiraaf caalamiya. In 1981, as the Northern Fleet of Somalia have formed a national movement, an armed force, and we have been waging a war against the Siyad-Barre dictator. Somaliland ayaa xurriyadeeda la soo noqotay kadib markii sanadkii 1980-kii uu bilaabay kacdoon hubaysan oo sababay in meesha laga saaro nidaamkii militariga ee Siyaad Barre. Ugu dambeyna sanadkii 1990-kii ayay Somaliland dib u hanatay madax banaanideeda. Waxa markaasi kadib Somaliland ay ka duwan tahay wixii loo oran jiray Soomaaliya, sababtuna waxa ay tahay waxay abuurtay hab isku dhafan oo ka kooban golaha guurtida oo ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, golaha wakiilada oo shacabku ay soo doortaan. Laga soo bilaabo sanadkii 2002, Somaliland waxa ka dhacay 6 doorasho, kuwaasoo lagu qeexay inay u dhaceen si nabad iyo dimuqraadiya marka loo eego geeska Afrika. Up to now we have been denied our recognition, international recognition, not legally but politically. We are hostage to the Egyptian policy. Ilaa iyo hadda waxaa naloo diidan yahay aqoonsi caalamiya, arrintaasina ma aha mid sharci balse waa mid siyaasadeed. Waxaan u afduubanahay siyaasadda Masar oo aaminsan midnimo Soomaaliyeed si ay ugula dirirto Ethiopia. Tan iyo intii Soomaaliland ay noqotay qaran madax bannaan, ma dhicin dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, sidoo kalena ma jirto wax aragti ah oo ku saabsan Soomaali weyn. Soomaalida Kenya waxay ku naaloonayaan xorriyadooda, Soomaalida Ethiopiana waxay heleen ismaamul u gaara. Jabuutina waxa ka socda horumar wanaagsan inkastoo aan dimuqraadiyadii ka jirin. So I have built this progressive council as a part of the German of Justice and Welfare Party to help us to formulate our case in this council and international community. Waxaan ka codsanayaa golahan anigoo ah gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacud inaad naga caawisaan arrintayada, lana wadaagtaan golahan iyo caalamkaba. Xaq ayaanu u leenahay inaan midnimada ka noqono sida ay sameeyeen dalal kale oo badaniba. Sanadkii 1988 waxaa midoobay Masar iyo Siriya, haddana waa ay kala noqdeen. Sidoo kalena Gambia iyo Senegal ayaa sameeyay taas mid la mid ah. Sidaa awgeed arrinteedu ma aha mid uguba. Waxaanu sugaynaa taageeradiina, waanad mahadsan tihiin. Xasan Galayd, Cable TV, Hargeysa.